xafladan bilan ee boqran ee barakeysan ee lagu boqrayo sultaanka guud ee beelaha reer Cali Arab waxa ka hareeray waa yar baan waa Cabdalla Arab iyo waxaan u maleeynayaa iyo Reesha Cismaan baan hareeray baan u maleeynayaa walaalayaal waxaan haddana ku soo dhaweynaynaa ugaaska guud ee beelaha ansareed ama maxaan ku raar madigan ugaas Faarax ugaas Cabdullaahi ha soo dhawaado ha yimaado u maahmaah badan iyo maahmaadana maanta ha yareeyaan ka codsanaynaa ugaaska الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد دمان وحن سود ويليا سلطان كهالك الرقوطي يا أهو السلام يا مدام أمودي هاي ومسؤولي هاي وعروسي ما أنت عني سيود بانتيني هاي سلطان يوسف وحن السلام يا وحن فقو السلام يا عدد كقرآن كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب دوينا هميش يسوع يمد يعقل هذا ميش يسوع تمد با دم ما هو حب السلام يا يجر السلام تسلام من نوان كعذر طارنا يا يو هذا الكوني حصل قابي يا هذا العدد بالله شو قال لي لا ما دم وان كعذر طارنا يا يو وحي لي عين كل هذا يفول تمد كل كرسي هذا يجولي كل هذا يعاتنا تعلقنا هذا يو كل هذا ما أنت عند بلدك إنك هي عدد فديانا ها فديو كيس هذا فديانا ها فديو تبلدك هي جو عدد عند ما يصير أنت أكيد بهذا أنك هذا وحل اللي يسوي ما دوا صبح وطن يدعو يدردار dankii waxa weeyi sultaankaas uu da Yuusuf aan dooranay in halkan uu nimidantii weeyi waxa ino hadhay meesha kuleenahay waxa weeyi dardaaran iyo duco hadii hadaba aan sheeha sultaanka dardaaro oo ku horeysiyo wixii diinta islaamku sultaanaha ku dardaari jirtay baan ku dardaarayaa iyada oo ay farabadan tahay anoo soo gaabinayo afar qodob ku soo gaabinaya waxa la leeyahay sultaanka mas'uulka noqonaya la dooranaya waa inuu nin caqli badan yahay sida la idinku sheegay isagaba midda labaadna waa inuu caalim yahay baa la yidhi oo cilmiga uu wax ku xukumayo caalim ku yahay midka saddexaad waa inuu xilmi leeyahay dulqaad badan u leeyahay dhibaatoha ay leedahay mas'uuliyaddu uu leeyahay oo waata soomaalidu ka tiraahdaa ba qur'aan dulqaad lahayni waa damal aan had lahayn waa ta tiraahdaa taasina waa mid aan ku dardaarayo midda saddexaad aan ku dardaarayaa waxay tahay in uu ku shaqeeyo cadaaladda meeshuu joogaba intaasi waa dardaarankiisa haddii aan qodob labaad oo dardaaranka ah ku daro waxaa la yidhi mas-uulku waa inuu dadku hooyo u noqdo oo sida hooyadu caruurteeda u ogtahay buu ogaada baa la yidhi waa inuu aabba u noqdo oo sida aabbuhu aagu caruurtiisa masaariifta iyo akhlaaqada iyo waxbarashada ugu dadaalayo waa inuu dadkiisa ugu dadaalaa la yidhi midda saddexaad ee dardaarka ku darayaa waxay tahay waxa la yidhi saddex qolo ilaahay adduunyadana ugu gargaaraa aakharna jannadu geeya ninka ilaahay caabuda een waxba la wadaajin ee siduu ii caabuda yidhi uu caabuda ilaahay adduunyadana uu ilaaliyaa aakharna jannadu geeyaa baa la yidhi ninka mas-uulaha darajo kasta mas-uula ka ahaadee mas-uulada cadaalad ka falana ilaahay adduunyadana ugu ilaaliyaa aakharna jannadu geeyaa baa la yidhi ninka waalid baarina ee waalidkiisa baari hooyo waalidkiisa u noqda ee ilaaliya ee waalidkiisa u wanaagsanada ilaahay adduunyadana ugu gargaaraa aakharana jannadu geeyaa baa la yidhi waxaan ku leeyahay sultaan ka qayb gal kuwa jannada la geynayo midda saddexaad aan soo saaraya waxa weeyaan sultaan maanta sheekh sheekh isxaaq sultaan uma ihid soomaalida sultaan uma ihid oo keliya itoobiya oo dhan baa sultaan u tahay haddii aan tusaale kuu soo qaato inaad itoobiya oo dhan sultaan u tahay waqtigii oranada aynu dagaalamaynay ee lagu leeyay hawaday ragga annagoo saddex ugaasaa jalanqaala nagu qabtay jalanqaala nagu qabtay annagoo soo soconaa marka waxa la noo geeyay saldhigii ciidankaa lana geeyey saldhigii waxaan u sheeganay ma aragtaa sidaas inaan saldananahay baan u sheeganay kuwani ummaday masraada kuwa la taabta maahay sii daayali sidii baa lanagu soo kaxeeyo baabilina nagu soo gaadhsiiyey markaasaasi waxay ku tusaysaa inaad u tahay soomaa adiyadoo dhan inaad ugu tahay mansab
waxaan ku soo gaabinayaa reerka waxaan leeyahay sidii suldaan muuse ba yimid war intaad geedka saartaan ha ka soo dejin waayna ee sidaad geedka u saarteen ha u saaraado talada ku garab gala ducada ku garab gala wax walba ku garab galaan leeyahay annagu waxaan ku khaatimayaa ducada ilaahay ha kuu gargaaro ilaahay ha kuu xiltiro ha kugu wanaajiyo allahumma salli calaa maxamed subxaana rabbika